waxaa ka wada hadla iskuna raaca 27 dal ee xubnaha ka ah midowga. Waxaan ku dhawaaqi doonaa markay heshiis buuxa la gaaro xirmada guudna la jaangooyo ayuu afayeenku warbaahinta u sheegay. Dukumiintiyo hor yaalla golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa muujinaya in la filayo in midowga Yurub uu ku dhawaaqo maalgelinta EUSOM horaanta sanadda 2026. Sanadkan taageerada Brussels ee Soomaaliya waxay u badneed taageero bini'aadanimo iyadoo gaartay 67.33 milyan, taasi oo ka yar 82.16 milyan oo ay bixiyeen sanadii 2024. Si kastaba waxay u muuqataa in howlgalkan hadda dowladda federaalku taageero u helayso, taana waxay soo dedejin doontaa in ciidamo ay ka mid yihiin kuwa dalka Masar ee howlgalkan qaybta ka ah degdeg waddanka. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. beesha ciise ayaa gurmadka ugu cuslaa dalbatay kadib markii qoomiyadda Canfarta ay u soo haylisay beesha Samaroon, isla markaana si toos ah u sheegeen in iyagu ay leeyihiin magaalada Siilac iyo dhul badan oo dhinacyadu ay isku haystaan, isla markaana xiisado culus xilligan ay ka taagan yihiin. sida xogaha hoose ay timaaxayaan, beesha ciise ayaa dalab culus waxay dhankeeda u dirtay qoomiyadaha deriska la ah, iyadoo dalbanaysa in ciidamo iyo hub ay ku taageeraan ayna ugu soo hiliyaan dagaalka ka dhex aluusan iyaga iyo beesha Gadabursi oo xilligan si adag iskugu haya arrimo dhulballaarsi ku salaysan. xiisada ugu culus waxay ku salaysan tahay lahaanshaha magaalada Siilac iyo gacan ku haynteeda, halkaas oo gebi ahaanba ay diideen beesha Samaroon in lagu qabto buugga xeerka ciise. xiisaduna ay ka soo bilaabatay iyadoo madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa uu joojiyey bandhigii xeerka ciise oo si weyn beesha ciise uga carootay, isla markaana ay ugu dhawaaqday dagaal iyo in gebi ahaanba ay ka soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliland. waxaa laga cabsi qabaa in xiisada ka taagan galbeedka Soomaaliland si toos ay ugu soo biiraan qoomiyadaha deriska ee u badan kuwa Itoobiya ayna ugu dagaalamaan gudaha deegaanada Soomaaliland, arrintaas oo xaaladda faraha kasii bixin karta. goob dagaalo shisheeye ay ka socdaanna u bedeli karta deegaanada dhaca galbeedka Soomaaliland haddii aan la qaadin tillaabooyin degdeg ah oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada culus ee kasii daraya ee halkaasi ka socda, hub aruursiga sii kordhaya iyo sidoo kale u habar wacashada qowmiyadaha deriska ah ee dhankooda colaadinta isku haya gudaha dalka Itoobiya. dhanka kale, xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa saacadihii la soo dhaafay ay qaaday tillaabooyin loo arkayay inay hoos u dhigi karaan khataraha sii kordhaya. dhanka kale, xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa saacadihii la soo dhaafay ay qaaday tillaabooyin uga sii daraya xiisada, waxaana ay samaysay magacaabis cusub oo dab ku sii shidaysa xiisadaha ka taagan galbeedka Soomaaliland. madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo jeediyey baaqa inuu joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, tillaabooyinka colaadaha uga sii dari kara iyo sidoo kale magacaabista xiisadaha sii kordhin kara. waxaase u muuqataa in weli xukuumaddiisu ay kusii howlan tahay go'aankeeda ku aadan in laga takhaluso qaar ka mid a xubnaha ay u aragto xukuumaddu in halis ay ku yihiin dhaqdhaqaaqyadeeda iyo qorshayaasheeda siyaasadeed ee gobolada dhaca galbeedka Soomaaliland. dhanka kale, saacadii lasoo dhaafay wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa halis ku galay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal kadib markii halkaasi ay safar ku tageen, waxaana wasiiradaas qaarkood amaba badankooda yihiin kuwo ka soo jeeda dhinaca gobolka Awdal. wasiiradan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, isla markaana ka aamusnaa xiisadaha kasii darayay ee ka taagnaa deegaanada maamulkaas iyo khatarta culus ay wajahayeen shacabka xasuuqa baan kala kulmay ciidamada militariga Soomaaliland, ayaa waxay u tageen magaalada Buurama in ay booqdaan dhalinyarada dhaawacyada ah ee yaalla isbitaalada magaaladaasi ee ciidamada Soomaaliland ay dhibaatada u geysteen. arrintaas waxaa ka dhalatay caro xoogan, waxaana la sheegay wasiirada inay ku kaceen shacabka magaalada Buurama, kuwaasi oo halis geliyey isla markaana dirqa ay kaga soo badbaadeen. qaar ka mid a shacabka oo barahooda bulshada ku soo qoray qoraalle ay uga falcelinayaan tagitaanka wasiiradan ee magaalada Buurama waxay sheegeen halka ay ku maqnaayeen intii dhibaatadu ay ku socotay shacabka magaalada Buurama iyo sababta hadda ku soo baraarujisay in xilligan ay u tagaan dhaawacyada oo ay yiraahdaan waan daweynaynaa, arrintaas oo gebi ahaanba ay iska diidaan. si kastaba, wasiiradan waxaa la sheegay in dhinaca kale hordhac ay u ahaayeen qorshe la rabay in madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago gobolka Awdal haddii ay suurtageli lahayd in wasiiradaas wax sas aan laga qaadin si weyna loo soo dhoweyn lahaa. waxay qorsheyn lahaayeen in xubno kale oo wasiiro ah iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro la geeyo magaalada Buurama ee gobolka Awdal, kadibna laga shaqeeyo sida halkaas uu ku tegi lahaa. madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciro hase yeeshee qorshahaas ayaa gebi ahaanba hadda fashilmay, maadaama shacabku ay si weyn uga caroodeen wasiiradan iyaga ku matala xukuumadda madaxweyne Ciro. hase yeeshee maalmihii dhibaatada adag ay wajahayeen shacabka reer Buurama ku qabowsanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland.
si kastaba xiisadaha galbeedka Somaliland ayaa marba marka ka dambaysa waxyeen kuwa sii cuslaanaya waxaa sii kordhaya jabhadaha hubka qaatay ee maalinba mid la soo bandhigayo kuwaas oo beelaha Ciise iyo Gadabursi ay iskugu jawaabayaan mana muuqato wax tilaabo ah oo adag oo ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Ciro oo dhankeeda si weyn looga didsan yahay lagana diidan yahay deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal sidoo kale waxaa soo baxaya amaba isu soo taraya baaqyada caalamiga ah ee ku socda xukuumadda Somaliland ku aadan in xaaladda la dejiyo dhaqdhaqaaqyada xukuumadda hoos loo dhigo awood ciidan loo isticmaalin shacabka sidoo kalena laga fogaado wax walba oo dagaalada uga sii dari kara keeni karana inay dhacaan xasuuqyo la mid ah kuwii Somaliland ay hore uga geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ah xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya taas oo keentay shacabku dagaalo toosa oo ay la galeen ciidamadii militariga Somaliland ee dul deganaa ugu dambeyntii ay ku jabiyaan Gooja Cadde ayna yeeshaan maamul la magac baxay waqooyi bari oo si toos ah u aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya cabsida ugu weyn ee madaxweyne Ciro xilligan uu caqabo waa in uu lumiyo gobolka Awdal oo gebi ahaanba uu noqdo maamulka madax bannaan Somaliland inteeda kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa dhankeeda la sheegay inay diyaar u tahay in haddii reer Awdal goon isku taag ay ku dhawaaqaan ay siiso aqoonsi ku meel gaar ah marka ay isxoreeyaanna kadib loogu dhawaaqo maamul rasmi ah si la mid ah maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo hadda ka tirsan dowlad goboleedyada waddanka ka jira qaybihii hore warka Gratiif ayaa daawanaysaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirqoolka ugu cuslaa waxay u degeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan xildhibaanada ugu badnaa iskaga guuraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyadoo magaalada Kismaayo la rabo in laga dhigo goob laga sameeyo olole doorasho oo ka soo horjeeda kan filla Soomaaliya ee ka wada magaalada Muqdisho mucaaradka ayaana qorsheynaya in doorashooyin ay ka bilaabaan magaalada Kismaayo halkaasna ay ka abaabulaan doorashooyin u gaara maadaama ay ku gacan saareen hanaanka doorasho ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ah doorashada qof iyo codka ah oo u arkaan inay tahay mid afduuban isla markaana shaati leeg uu ku tolanayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan waxaa lagu gaaray kulamo xasaasi oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaar ahaan Hotel Jasiira kaas oo dhex maray siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Dane waxaa la sheegay kulanka qadka telefoonka inay uga qayb galayeen waxaana si adag looga dooday xaaladda siyaasadeed waddanka shirka magaalada Kismaayo iyo go'aamada kama dambaysta ah laga qaadanayo xaaladda siyaasadeed si gooni ah arrimaha doorashooyinka xubnuhu waxay isla garteen in 17 bishan siyaasiyiinta ugu badnaa ay tagaan magaalada Kismaayo halkaasna laga bilaabo shirka golaha la magac baxay mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka oo la filayo in go'aamo kama dambaysta ay uga qaataan xaaladda siyaasadeed waddanka doorashooyinka iyo qorshayaasha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado waxaa la isla gartay in shirkaasi la ballaariyo laguna soo daray cid walba oo saameyn siyaasadeed oo culus leh marka laga reebo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne hore ee waddanka oo ilaa hadda qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus golaha mustaqbalka Soomaaliyeed lagu qancin laayahay in xubin rasmi ah Farmaajo laga dhigo oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed lagu soo beeriyo halka Farmaajo dhankiisu uu diidan yahay in marti shirkaas uu ku ahaado oo kaliya daawado uu ka ahaado go'aamada ay gaarayaan siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ku midaysan ee ah madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku jira madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo sida xogaha aynu ku helnay waxaa xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay isla go'aamiyeen in xildhibaanada ugu badnaa laga raro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lana geeyo magaalada Kismaayo in ka badan 150 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana qorshuhu yahay in lagu casuumo shirkaas oo ay ka qayb galaan taas oo gebi ahaanba hakad gelin doonta kulamada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soona afjari doonta qorshaha filla Soomaaliya ee rabteen lagu dedejiyo baarlamaankana lagu horgeeyo wax ka bedelka 5 cutub oo ka tirsan dastuurka ku meel gaarka oo dowladda federaalka ay rabteen qalinka lagu duugo koorinta uusan dhamaan kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya arrintaas ayaa dhabarjab xoogan wajahaysa waxaana lagu wadaa in ka badan 150 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo badan xildhibaanada golaha shacabka la geeyo magaalada Kismaayo siyaasiyiinta ugu badnaa ayaa sidoo kale halkaasi lagu casuumaya dhanka kale waxaa suurtagal ah in kulamada magaalada Kismaayo haddii natiijo adag ay ka soo baxdo ay ku biiraan xubno ka tirsan beesha caalamka oo dhankooda wada dhexdhexaadin iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay rabaan in xaaladda lagu qaboojiyo waxaana cadaadis xoogan ay ku saaraysaa xilligan beesha caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qanciyo tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada maqan iyo siyaasiyiinta mucaaradka gebi ahaanba ka soo horjeeda doorashooyinka qof iyo codka ah ee filla Soomaaliya weli ay ku sii madax adag tahay
arrintan waa mid halisteeda muujinaysa, waa mid keeni karta in mucaaradku doorashooyin u gaara Kismaayo ay ka bilaabaan, isla markaana gebi ahaanba ay ka tashadaan doorashada dowladda federaalku ay ka wada magaalada Muqdisho. Laba doorasho isbarbaryaac ah in waddanka ay ka bilaabatana waa khatarta ugu xooggan ee saameyn ku yeelan karta hannaanka siyaasadeed waddanka iyo sidoo kale qorshayaashii siyaasadeed ee la isla ogolaa ee dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa go'aamada ka soo bixi doona shirka magaalada Kismaayo, waxaana shirkaasi ka horba bilowday tillaabooyin muujinaya saansaanta shirka iyo waxa laga filan karo, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay inuu dhowaan bilaabayo soo xulista xildhibaanada aqalka sare ku metelaya dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood muddaxileedkoodu uu dhammaaday 1 November 2025. qaybihii dhexe warka Gratifa ay daawanaysaan. Sirdoonka dowladda Turkiga ayaa digniino culus waxay ka soo saarayaan halis culus oo ka jirta gudaha Soomaaliya iyo arrin khatar ku noqon karta dowladnimada waddanka, taasoo ay dhegaha ka furaysanayaan ilaa iyo haddana ay iska indhasaabayaan madaxda dowladda federaalka iyo laamaha ammaanka ee dalka oo aan wax tillaabo ah qaadin amaba wax jawaaba ka bixin. Inkastoo saraakiisha dowladdu ay hoos u dhigayaan xogtan sirdoon ee ka timid dhinaca dowladda Turkiga ee ciwaankeeda laga dhigay hannaanka iskaashiga dhinacyada badan, taasi oo ay diyaarisay akademiyadda sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga, waxaa lagu qiimeeyey arrintan xiriirka Ankara iyo Muqdisho. Haddana waxay ka cagajiidayaan labada dhinacba waa labada dowladoodba in si toos ah xogtan sirdoon ay u qaataan. Hay-adda la yiraahdo Nordic Military oo ah shabakad cilmi baaris oo ku takhasustay arrimaha amniga iyo sirdoonka ayaa soo bandhigtay xogtan xasaasiga ah. Falanqayn ay samaysay oo salka ku haysa xogta sirdoonka Turkiga ayay hay-addu waxay uga digtay in Soomaaliya ay gelayso marxalad nugul oo aad u khatar badan, taasi oo ay qaabeynayaan 5 qodob oo waaweyn oo kala ah khatarta kooxaha xagjirka ah, kala qaybsanaanta siyaasadeed, hay-adaha dowladda oo tabar daran, cadaadis ka shisheeye iyo sidoo kale dhaqaale xumo baahsan. Sida ay qortay hay-addan, Soomaaliya waxay noqonaysaa masrax ay ka jirto xaalad jilicsanaan ah oo u baahan in hannaanka iskaashiga si taxadar leh loo fasiro. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa u muuqda kuwa iska indhatiraya digniinahan ku xusan warbixinta amaba u dhigaya xiriirka labada waddan mid guul ah, iyagoo marnaba aan soo hadal qaadin khatarta qarsoon ee hoos socota xiriirka labada dowladood. 5tan khatarood ee warbixintu ay iftiiminayso ee kala ah Al-Shabaab, nidaamka federaalka ee weli xalka aan laga gaarin, daciifnimada hay-adaha dowladda, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale loolanka juquraafiyeed ee siyaasadeed. Waxa loo soo bandhigay ma ahan oo keliya caqabado caadi ah inay yihiin, balse waa inay yihiin tilmaamayaal muujinaya jawi halis ku ah Turkiga laftooda. Khatarta ugu weyn ee koobaad waa joogitaanka joogtada ah iyo awoodda kooxda Al-Shabaab. Falanqaynta ayaa xustay inkastoo howlgalladii wadajirka ahaa ay qaadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale maleeshiyaadka dadka deegaanku, si goonaha kuwii dhacay 2022 ay dhaliyaan guulo la taaban karo, haddana ciidamada federaalka ayaan awoodin inay sii wadaan dardartii dagaalka. Hakadkaasna wuxuu sahlay kooxda inay dib ugu soo laabato goobo badan oo dib ay u soo awoodeysato. Khatarta labaad ee caqabada ku ah hirgelinta hannaanka iskaashiga Turkiga waxaa lagu sheegay nidaamka federaalka ee aan weli cagadhiganin islamarkaana aan la isku raacsanayn. Saraakiisha sirdoonku waxay farta ku fiiqeen dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo mugdiga ku jira awood qaybsiga u dhaxeeya Muqdisho iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo xiriirka u jaray dowladda dhexe waqti dheerna ka maqan gebi ahaanna sheegeen isla la macaamili doonin. Khatarta saddexaad waxay la xiriirtaa daciifnimada hay-adaha dowladda. Dadka wax falanqeeya waxay xaaladdan ku tilmaameen xiisad maamul oo ay astaan u tahay awoodda fulinta oo liidata, nidaamka kormeerka oo kooban iyo ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye, taasi oo ka hor istaagaysa Soomaaliya inay si madax bannaan u bixiso adeegyada aasaasiga u ah bulshada. Taana waxay keentay daciifnimo hay-adaha dowladda ah, waxaana ay u nuglaysay hay-adaha dowladdu inay noqdaan kuwa daba fadhiya dhinacyo shisheeye. Si kastaba, warbixintan waxay muujinaysaa khataro culus ee waddanku wajahayo, waxaana la soo jeediyey in warbixintan sirdoon si dhab ay u qaataan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, ayna ka hortagaan 5tan khatarood ee waddanka nugleyn kara, islamarkaana gelin kara xaaladaha adag beddelkii ay muujin lahaayeen humaag ah in guul uu ku dhisan yahay xiriirka labada dowladood. Turkigana waxaa marar badan lagu dhalilaa inaysan si dhaba uga jawaabin xiriirka dowladda Soomaaliya marka ay timaado arrimaha wax ka qabashada degdega u baahan,
amaba arrimaha ay tahay in lagu horumariyo Soomaaliya sida in la cirib tiro kooxaha argagixisada ah, in si degdeg ah waddanka looga taageero dhinacyo dhaqaaluhu uu ka mid yahay, iyo in laga shaqeeyo sidii Soomaaliya isku filnaansho dhan walba ah ay u gaari lahayd. Garaatiif ayaa daawanaysan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyntii gasha sheefta kala baxay, waxaana xilka uu ka cayubiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, iyadoo dhanka kale la sheegay in maalmaha soo aadanna xubno badan xilka laga xayuubin doono. Wasiirada howlaha guud iyo sidoo kale ganacsiga ayaa xilka laga qaaday, waxaana la magacaabay xubno cusub oo ku soo biiray golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Isbeddelkan cusub ee uu bilaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay inuu galaafan doono xubno ay u badan yihiin, waa xubno u badan wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiro doolayaal, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay warbaahinta mariyay hadallo aad xanaf u leh oo mucaarado culus u abuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka ugu horeeya cabsida iyo walwalka xooggan qaba waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay hadallo aan habboonayn warbaahinta ka sheegay, isla markaana qaaday tillaabooyin aad ay uga caroodeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka wadnaha farta ku haya ee safka hore uga jira xilka xayuubinta xubnaha lagu samaynayo maalmaha soo aadan, iyadoo dowladda federaalku bilowday qancinta xubno la rabo in lagu soo biiriyo liiska dowladda si ay qayb uga noqdaan ololaha doorashada ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud. Arrinta kale ee la yaabka leh waxay tahay in wasiirada xilka laga qaaday maalmihii lasoo dhaafay amaba saacadihii tegeyba ay ka mid ahaayeen shakhsiyaad ku ololeynayay xisbiga JSB ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo doorashada qof iyo codka ah, kuwaas oo lagu arkayey iyagoo wareegaya suuqyada magaalada Muqdisho sida suuqa Bakaaraha oo ka codsanaya shacabka inay ka qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, kadib markii shacabkii horey loo diiwaan geliyey ee qaarkood la sheegay in jidadka laga qabqabtay oo xoog lagu diiwaan geliyey ay diideen doorashada kaarka aqoonsiga qaranka. Dad ku dhow 1 milyan oo ruux ayay sheegeen guddiga doorashooyinka inay isku diiwaan geliyeen qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, hase yeeshee ilaa iyo hadda dadka kaarkaas qaatay tiradoodu ma dhaafin 20,000 oo ruux sida xoguhu ay tibaaxayaan. Ugu dambeyntiina midowga Yurub ayaa waqti dheer iyo jiitan adag kadib waxa ugu dambeyntii u aqbalay inuu diyaar u yahay maalgelinta ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee EUSOM, kuwaas oo culays baan ku hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalgelinna loo waayey kadib markii wadamada midowga Yurub qaarkood ay sheegeen inay ku daaleen dhaqaalaha ay ku bixiyaan howlgalkan oo waqti dheer Soomaaliya ka jiray. Tilaabadan oo muujinaysa sii socoshada taageerada howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika waxa ay tahay astaantii ugu caddeed ee tilmaamaysa in ururku uu dib ula wareegayo doorkiisii ahaa maalgelinta ugu weyn, taasi oo rajo u noqonaysa howlgalka dhaqaale xumadu ay daashatay ee midowga Afrika. Waxaa naga go'an xaqiijinta sii socoshada taageerada midowga Yurub, habraaca rasmiga ah iyo daahfurnaanta xirmada taageerada waxaan shaacin doonaa marka la soo gebangabeeyo, ayuu yidhi afhayeen u hadlay midowga Yurub oo u warramay wakaaladda wararka ee East Africa. Inkastoo midowga Yurub uusan weli bixin qaraar dhaqaale oo ku aadan howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta midowga Afrika Soomaaliya ee EUSOM ee sanadka 2025, haddana ila xogogaal ah ayaa tilmaamaya in wadahadaladii ugu dambeeyay ee dhexmaray saraakiisha farsamada ee Brussels iyo midowga Afrika ay yihiin kuwa rajo wanaagsan leh. Baaxadda iyo cadadka taageerada waxaa ka wada hadla iskuna raaca 27 dal ee xubnaha ka ah midowga. Waxaan ku dhawaaqi doonaa marka heshiis buuxa la gaaro, xirmada guudna la jaangooyo, ayuu afhayeenku warbaahinta u sheegay. Dukumiintiyo hor yaalla golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa muujinaya in la filayo in midowga Yurub uu ku dhawaaqo maalgelinta EUSOM horaanta sanadda 2026. Sanadkan taageerada Brussels ee Soomaaliya waxay u badneed taageero bini'aadanimo, iyadoo gaartay 67.33 milyan, taasi oo ka yar 82.16 milyan oo ay bixiyeen sanadii 2024. Si kastaba waxay u muuqataa in howlgalkan hadda dowladda federaalku taageero ay u helayso, taana waxay soo dedejin doontaa in ciidamo ay ka mid yihiin kuwa dalka Masar ee howlgalkan qaybta ka ah degdeg waddanka lagu keeno. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad hadday tahay markii ugu horeysay ee channelka soo booqata nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.